biyo xireenka kalqori ayaa ka mid ah mashaariicda biyo ballaarinta ee ka socda caasimadda jamhuuriyadda somaliland ee hargeysa biyo xireenkan oo ah kii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo guud ahaan somaliland ayaa waxaa bilaabay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne muuse biixi cabdi dhaamka sidaa sheegtay waa dhaamkii ugu weynaa somaliland dherarka guud ee dhaamka waxa uu teedsan yahay 680 mitir jooga halka uu ugu dheer yahay waxa weeyaan 15 mitir beyska hoose ama ballaca uu ku fadhiyo halka dooxa ee ugu ballaaran yahay waxa weeyaan 70 mitir meelaha kalena waxay taagan tahay ilaa 50 mitir folyumka guud ama mugga guud ee biyaha ee la filayo dhaamkan inuu qabto waxa weeyaan 1,000,000 oo mitir cube oo u dhiganta 5,000,000 iyo bad foosto shaqaalaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa habeen iyo maalin ku hawlan dhisidda iyo dhammaystirka biyo xireenka kaas oo laga dhex dhisayo bartamaha dooxa qaab dhismeedka biyo xireenka ayaa loogu talagalay in laga dhiso labada gebi ee ku hareereysan dooxa iyadoo lagu soo kabisayo dhagaxaan iyo shubab aad u adag oo loogu talagalay inay biyaha qabtaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,000,000 oo qof 7 sano u dambeeyey waxaa laba jibaarantay baahida loo qabo biyo joogto ah oo ay helaan dadweynaha ku nooli iyadoo taasi laga duulayo ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay u dhaqdhaqaaqday in magaalada Hargeysa hesho biyo ku filan biyo xireenka Kalqoray ayaa waxaa la filayaa inuu meesha ka saari doono baahidaasi iyadoo ay ka faa'iideysan doonaan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa muhiim ah in la xuso in biyo xireenku uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliland ayaa ku dadaalaysa inay hubiso in mashruucu waafaqsan yahay shuruucda deegaanka iyada oo la raacayo hababka ugu wanaagsan ee lagu maamulo biyaha iyo deegaanka balankii la oofiyey bulshada ka markhaatiya Allah intan ku dhashaa wadan